da quxuntiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliland Cabdikariin Axmed Xinife oo isaguna madasha hadalka jeediyay waxa uu dhaliilay wasiiradii hore ee xukuumadda Axmed Siilaanyo isagoo ku eedeeyay inay dhabar jab ku hayaan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye isla markaana sheegay inay xisbiga kale musharaxiinta geynayaan waqtigan in aan reerka isku soo noqon halkooda sare isla joogan isku qalacaan oo kula cadamaan laakiin mushkiladda dad reerka soo gasho horeeraan isla soo galo waxa ka yimaada waxaan la mahadin doonin waxa in badan aad maqlaysiin aan ka yaraa feefte ma jeclayn waxyaalaha qaar inaan ka hadlo laakiin maalmaha dambe dantaa kaliftay maanta ana kelmad ka odhanaya waxa beryahan oo imikana halkan ku badnayd wasiiradii hore xisbiga kulmiye waa xisbiga keliya ee laba jeer doorasho madaxweyne ku guuleystay mar walbana dowlad dhisay mar walba cid uunbaa xilka qabata mar walba cid uunbaa wasiir ka noqota mar walba cid uunbaa agaasimayaal ka noqota mushkiladu ma aha ama mushkiladii ay keenin kii shalay joogay maantana inuu dhahaan joogo mushkilad waa mushkilad imanaysa waxay noqonaysaa in wax la wada yeelan waayo waxay noqonaysaa in xisbiga la wada yeelan waayo waxay noqonaysaa in si wax la wada arki waayo waxay noqonaysaa dee in aragti la kala yeesho waa ayaan darro raggii shalay xisbiga kulmiye wasiirada ka ahaa inay maanta iyagoole kulmiyaanu nahay dadkii wada geynayaan ucid ucid u ololeynayaan sax ma aha kulmiyanimana ma aha wax wada lahaanshana ma aha is-ixtiraamna ma aha ragga xilkayana lama ixtiraamayo deegaamada ka soo jeedana lama ixtiraamayo wax sida saxi waxa weeye waar ama ku qad ama wax ku helo ku qalad sheelkaa joogto la shaqay ninka maalintaa jooga wax la qaba ninka maalintaa jooga hore umaydaan maqal rag hore wasiir ahaa oo joogay oo ragaan xil hayn Xamed Matan Gabalax Sahan TV.